الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا شين جواهر حسين هلكنا قرص عطان وشنا كينو جواهر حسين إنه ما مشوا وحرجينا إن عافمات قطان سدى أني جب أنا عافمات قبو إن الله مستعان رنتي وحاجرته قصة عجيب وعذي وعن عن جوري ولو أيرا لكن عن جوري si aan u hubsado qisadaas in hooyadeeda wacay laano in madama oo yaraanteeda hooyadeeda la joogay in waxa hubinay qisada sida aniga u ogahay inay xaqiiq tahay runtii way ii sheegtay hooyadeeda inay xaqiiq tahay oo wali waxay ii sheegtay runtii arin aan aad ugu naxay marka weydiiyay gabadha hooyadeeda waxay dhahday sidii u waalneed dara dhow hada dhow way dhimatay balfiiri haddana way dhimatay dhacda ilaahay ha u naxariisto marka qisadan dad badan oo soomaali waxaa jiro aan caruurtooda guur u ogoleen caruurtooda raba in ninka ayaga ay rabaan lacag ka qaataan ninka ayaga ay rabaan ay ku darsadaan ninka ayaga ay rabaan ay u guuriyaan ninka ayaga ay rabaan wuxuu rabo ha ahaado in dad badanaa jiro weliba waxaa jiro gabdho shaqeeyo ama wiilal shaqeeyo waalidkooda guurba uu ogoleen nin alaan ninkay keensata gabadha waxaa leeyahay kan wuxuu ilka uu dheer yahay kan waxaa leeyahay ishoo ka weyn yahay kan waxaa leeyahay timihiis waa adag yahay asalkiisa ha la soo hubiyo yacni nin walba ay u keenaan waxay ka dhaadhicinayaan inuu sii yahay meel uu ka qaldan yahay ma uu ogolo guur uma ogolo waalid saas ee wuu jiraa dabcan ma jiro lema dhihi karo waalid waxaa jiro keliya caruurtooda inay usoo shaqeeyaan shilimaadkaas ay u keenaan keliya ogol oo wax guur ah aanan uu ogoleenaa jiro waxaa jira wiilal gabar markay ay rabaan inay guursadaan guur ay isku dayaan ciyaal suuq loogu dhigo gabadha wax wax walba oo markaas allah mustacaan xumaan loo samayn kar loo sameeyo runtii waxaa idin dhihi lahaa ka digtoonaada ilaahay subxaana watacaalana oogu baqa risiqna ilaahay subxaana watacaala ayaa haayo risiq adinka ma haysiin wixii ilaahay subxaana watacaala idinkugu talagalo waa helaysiin gabadha haddii la qaba iyo haddaan la qabinba waa helaysiin wuxuu ilaahay idinkugu talagalo wiilka hadduu guursaday hadduusan guursaninba waa helaysiin wuxuu ilaahay idinkugu talagalo inaad muntiina a heshaan darteeda inaa caruurtiina a ugu hor istaagtaan mustaqbalkooda qaladeed idinkugu tahay waxaa jira waalid badan oo xataa ka furtay gabdhahooda wiilkay qabeen waalid badan waxaa jira gabdhahooda ka furtay wiilashooda ka furtay gabdhahay qabeen xaraam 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 war ilaahay ka cabsada dad saas way jiraan way jiraan weliba way buuxaan boqolkiiba sideetanaa dhihi karaa way badan yihiin way badan yihiin bulshadeena soomaaliyeedna way ku badan yihiin maadaama anaga gabdhaheena soomaaliyeed aan nahay kuwa lacag laga bixiyo qarash laga bixiyo adduunka taas kama jirto halees kabaa ka jirto adduunkan halees kabaa ka jirto sacuudiya ugu roon waa lees kabaa gabadha hooyadeeda waxay keentaa iyo dadka oo gabadha waxay keenaan maacuun iyo waxaasay keenaan masar waaba gabadh jiifay dhigaysaa wiilka fadhigoo dhigaa gabadha wiilka gurigoo gada gabadha guriga waxay dhex yeeli lahaa ciddeeda ay soo dhigaayaan waaba macruuf dowlado badan oo sidaas ahaa jirto dowladahan sidaas aheen hadda suuriya oo kale sideenoo kale waay gabadha wax ma dhiibayso laakiin waa inay soo gateen oo kale way garaacaan way dilaan waxay rabaan inay ka sameystaan okay marka allah mustacaan ilaahay subxaana watacaala nicmo ina siiya nicmada inaan ka faa'iidaysano waa daruuri waa muhiim waana loo baahan yahay hadda qisadan bal idinla dhegayso waxaa jirtay gabadhaas ilaahay ha u naxariisto da-aadkayga waaye leanno cidda waxaa ku xasuustaa maadaama aan ahayn shilimbood dhexdiisa aan caan ku ahayn dadka muufada duubi iyo waxaas aan ahaynay allah mustacaan reer hooyaday waxaa marka gabadha iyo hooyadeeda waxay samayn jireen qoryay gadi jireen qoryaha ay gadi jireen marka qoryaa kasoo qaadan jirna qoryaa laygaaga diri jiray allah mustacaan qoryihii markii laygaaga diri jiray faja gabadhii waa waayo maxaa irada hooyo gabadhaas oo qoryaha ka dooran jiray inta aadna gabadhaas aabaheeda meelahaas jiray dhahday aabaheeda watay eyda iyo hooyadeeda iyo wiil inuu ka yaraayaa jeclahay iyo wiilkiiba wayis wada raaceenoo meesha aabahooda jiro ay aadeen ilaa hadda ma sheegi karo aabahooda meeshuu joogay bizabta ma sheegi karo oo waddankan waaye ama beledkan waaye ama gobolkan waaye ma dhihi karo inay soomaali ka mid aheeday in dalka banaankiisa ay ka mid aheeda ma sheegi karo laakiin fajaca markaa waayo waxaa dhahay allah mustacaan maxaa ku dhacay hooyada sidaasi ugu dhahday aabahooda watay aabahooda soo bax dhahay waa kaasa marka allah mustacaan xoogaa markaa joognay xoogaa markaa joognay oo sanadii dhowr laba sano saddex sano kasoo wareegatay waxaa nagu soo noqotay xaafadii kusoo noqotay hooyadii oo waalan
waxaan dhahay maxaa qaldan hooyada iyadoo fiicana la waday gabadheedii aawo wiilka xataa lama soconine gabadheedii wiilkeedii labadaba lama socdaane maxaa qaldan maxaa ku dhacay hooyaday aamusay dhahday walaa waa kaasa anaa wax kuu sheegayo maadaama hooyada ay ahayd qof aan wax iga qarin jirin wax walba ii sheegi jirtay arrintiin aan ka hubsado runtii maxaa ku dhacay aan dhahay waxay dhahday allah mustacaan waxay ii sheegtay in meeshii la geeyey gabadhii aabbaheeda uu ku daray oo lacagna uu ka qaatay nin aan diin haysanin oo gaal ah oo lacag ka qaatay gabadhiina waxay dhahday ninkan maba raacayo mana guursanayo mana rabo aabbaheena wuxuu dhahay ilaaba ilaah waa guursanaysaa anigaa ku dhalay anigaana maxay rabaa si maxay rabaa amarkayga qaadanaysa amarkan anigaa leh wax oo aad diidi kartid ma lahan wax aad yeeli kartidna ma lahan runtii haye dabcan markaa kadib waxay dhahday gabadhii arrintaas markay ku dhacday waxay samaysay in hooyadiina waxay dhahday dabcan hooyadii maadaama uu meesha uu xaas kaloo ku lahaa meesha uu geeyey xaas kaloo ku lahaa umaba wadin maadaama gabadhan maamadan ay haysato gabadha iyo wiilka keliya ay haysato ma uu ogolaanayso gabadheeda inay jirto sidaas darteeda inuu kaga faa'iidaysto oo hooyadii iyo caruurtiiba usoo dalbaday uu dhahay adinkoo dhan oo iswato meeshaana ku dhaqmaysiin meesha aan joogo imaada okay meeshii aan joogay imaada sidii oo lacag yar ugu soo diray ay sidii ay meeshii ay ku tageen ma ka yeelayso dabcan hooyo intaasoo sana laga maqnaa gabadhaada keliya soo dir ma ka yeeli laheen sidaas darteeda wuu u fikiray wuxuu yidhi adiga iyo caruurtaadaba soo baxa lacag idinku filan oo kusoo baxdina idin soo dhiibay shaqadeeda meeshaanay tahay ani meeshaana ka shaqaysanaya wallaahi dalkay tahay ma sheegi karo laakiin waa qaar waxay leeyihiin soomaaliya dhexdeeda aheeday qaarna waxay leeyihiin dalalka diriska ay aheeday marka allah mustacaan wiilkii ninkii wuxuu sameeyey in oo isku dayo in oo gabadhii uu iibsado dabcan uu lacag qaato hadda ninkana ma aha nin soomaaliyeed ma ahan nin islaamna ma ahan waa qof diinta islaamkuba aan haysanin soomaalina aana ahayn gabadhii arrintii markii lagu celceliyey maxay radaasi hooyadiina uu rakaata saaray uu dhahay wax aad samayn kartid malahan meeshaana anaa luuqadeedana aqaano dadkeedana anaa aqaano haddii aad isku daydid inaa hadashidne wixii kugu dhaco adigaa isku keena dabcan hooyadii waa la tahdiidaa lagu sameeyey xitaa sida la sheegay hooyadii waa la xiray xabsiyaa la geeyey gabadhii markii oo meel ay ka baxsato ay weyday dabcan oo gabar yarna ay aheeday markaas waxay sameeyday ay garan weyday waxay sameeyday in ay meel isku soo xirtay waxay soo qaadatay gaas iyo taraqay soo qaadatay waxay sameeyday meeshii in ay ku bilbishay gaaskii iyo taraqdii ay ku bilbishay ama baziin ama gaas waxay soo qaadatay ay ku bilbishay ay isgubtay gabadhii way isgubtay meesha ayay ruuxeeda ku weysay inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicun runtii waa qisadaas anigoo maxay radaasi maadaama gabadha aan isku da-aad aheenay haddana aqoon buuxda aa u lahaa oo dad diris a aan ahayna allah mustacaan aada ugu naxay runtii heer waxaa gaarsiisanaa markaas wax badan aan ku riyoodo gabadhii ay isoo hor istaagto maadaama aan iska yaraa gabadhii isoo hor istaagto runtii way isdishay way isgubtay markii la dhahay aad saameyn weynay ugu yeelatay waan ka naxay aada ugu naxay ma aqaan ayaamahan dhan niyadda igaaga taalay marka allah mustacaan sidaas ani hadda idin la sheegayo waa sida u xasuustay inay sax tahay iyo inay qalad tahay waayo allah mustacaan maadaama aan xoogaa yaraa sida hadda maanta da-deeda ay tahay aanan ahayn marka aan ka hubsaday hooyaday macaanto aan ka hubsaday xaqiiq waaye dhahday sidaas aa u sheegaysid waayaa sax ah marka allah mustacaan hooyadii markii loo sheegayna dabcan xabsigay ku dhex waalatay qof waalanayaa xukumi kara yaase xabsi ku dhex haysan karo waxaa lasoo tarxiilay magaaladii ay ka baxday shalambood ayaa la keenay ma aqaano xamar in la keenaa jeclahay kadib waxaa la keenay shalambood la keenay maadaama deegaankeeda uu ahaa shalambood meeshii waxaa runtii ayadoo waalan ay meesha joogtay aada ugu xumaay runtii markaas waxaa u qaban karay ma lahan laakiin maanta hadday ahaan laheyd wax badan waa ka bedeli lahaa wax badan waa u qaban kari lahaa laakiin aan soori ma dhicin allah mustacaan marka hooyadayna markaa aan weydiiyey intay ku dambeysaa maamadaas markaan ahayn waxay igu tiri hadda dhow ayay dhimatay dhahday maxaa irahdaa mar dhow wax badan kama soo wareegsanne dhahday sidii aynu u waalneyd waalidii ay ku dhimatay dabcan qof waalan qof daryeelayo ma lahan qof waalan cid markaas haddii gabadheeda aheen hadduu wiilkeeda hadday wiilkeeda aheen hadday walaasheeda aheen hadday hooyadeeda aheen cid kaloo daryeelaysa ay ilaahay abuurtay ma jirto
marka een sheekadan oo kale dad badan ay ku dhacday inkastoo walow iimaanka ay isdheer yahay gabadh aan ayada hadda meel ay ku baxsatay weeyday sida darteeda nafteeda u dhaafsatay walow qalad ay tahay in nafteeda is dhaafsato laakiin meel ay ka baxsatay weeyday meel ay aaday weeyday nin gaal maadaama la siin lahayn waxay ka door biday in nafteeda ay is dhaafiso marka dad waxaa jir waalid badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jir caruurtooda diyaar u yihiin inay iibsadaan waa buux boqolkiiba 80 waa buux waayo gabadha markii ay shaqeynayso kale gabadha markii ay shugaansiga lacag badan ay ku helayso kale ma uma ogola inay guursadaan wiilka markuu shaqeynayo uma ogola inay guursadaan laakiin ogaada yarziqu man yashaa biqayri xisaab waa taw ilaahay subxaanahu wa tacaala maryama bintu cimraan ilaahay subxaanahu wa tacaala raaliha ka noqdee ilaahay timir meesha uu soo dhigi jiro ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay ayadoona shaqo aadin ayadoona waxba samayn ilaahay ku irsaaqay marka rasiqan ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay wiil soomaaliyeed oo shaqaysana ma aaminsan waalidkiisa inuu ilaawaa gabar soomaaliyeed oo shaqaysatana ma aaminsan waalidkeeda inay ilaabayso marka taas aan wax ka bedelno insha allahu tacaala caruurta annagaa dhalnay mar walba aan u horseedno guur qurux badan inay helaan mar walba aan u horseedno in keliya ay ka fiirsadaan ninkay guursanaya ama naagtay guursanaya inay ka fiirsadaan gabar wanaagsan oo caruurtooda mas-uuliyad ay ka qaadi karto inay guursadaan keliya aan u horseedno mar walba aan noqono in aan dhuunteen iyo caloosheena keliya aan fiirano caruurteennana waxaan ka dhigaynaa kuwa nolosha ka dhacay annagana runtii iimaanka naga sii tagaay aadan umahadsantihiin intaasaan jeclaysta inaa idin soo gudbiyo oo walaashiin jawaar xuseen oo idinka codsanayso inaad subscribe aa u saartaan asxaabtiina alla wadaagtaan wixida iyagiina commenti ay ugu reebtaan suulkan hadda dhiirigelino iyo hadda waa laigte iska saara insha allahu tacaala kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu